gudida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Markii uu kulanku soo gabay, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay gudoomiyaha gudida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: kulankan maanta yeelanay gudiga iyo wasiirka tamarta iyo macdanta wuxuu ka mid ahaa dartu kulankani kulamada caadiga ahaa ee ruutiinka ahaa, maadaama aanu nahay gudigii ay khuseynaysay ay ka mid tahay lay ministriskeega wasaaradahan hoos imaada ee aanu shaqada ku leenahay ay ka mid ahayd. Waxaa jirta howlo badan oo u yaala golaha iyo wasaaradda oo la rabo inay iska kaashadaan. Waxaa ka mid ah waddanka waxaa laga wadaa shaqo shidaal sahaminta shidaalka iyo baarista. Waxaa kaloo maadaama taas socoto oo ay muhiim tahay, hawshaasuna ay xoog u socoto, waxaa loo baahday in la helo sharcigii dee inay kala hagi lahaa. Hadday noqoto maamulka dakhliga shidaalka kasoo gelaya, hadday noqoto xeerkii sahaminta iyo soo saarista shidaalka, wixiina mar haddii hawsha la raago waa in la helaa sharcigii. Marka waxaa yaala golaha xeerkaas shidaalka iyo sahamintiisa, waxaanu ka wada hadlaynay howlo badan oo arrintaa ka qabya ah, xeerkaas sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa kaloo uu yaala golaha uu keenay wasiirku xeerkii macdanta, iyana waa ku jirta qaabkii. Waxaa kaloo iyana aanu ka wada hadlaynay oo meesha ku jirta tamarta ama layrkan electricity-ga oo iyadana qaylo ka taagnay ayaamahan aan arkay shirkado badan oo qaylinaya, iyadana qayladaas wasiirka waxbaan maadaama nahay gudigii ay khusaysay waxyaalaha ka jira waxbaan ka weydiinaynay iswareysibe inaanu barto waxaa laga qaylinaya xog ka helo. Waxaa sidoo kale uu xildhibaanku ka hadlay in uu taagan yahay musharaxnimada gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayaa uu yidhi: hadday dhacdo oo arrintaas banaanaato, waxaanahay musharaxa gudoomiye ku xigeenka koowaad oo musharaxa ee golaha. Hadday dhacdo, imikaan caddaynayaa, hadday arrintaasu dhacdo ay banaanaato, waxaanahay musharaxa koowaad ee gudoomiye ku xigeenka golaha. Nasiibkaygana waa ka qaadaya, keligeena maaha, rag badan baa ay ku jirtaa fikirkaas. Hase yeeshee, rag badan kagaar maanugu diyaar baanu ah, anigoo wax badan weliba aaminsan inaan ku helayo qodobo badan oo taageeri karaa oo ama aan ii sahli karaa inay jiraan. Waxaan idiin sheegayaa in short inaan musharax u ahay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada hadday banaanaato dhacdo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, Hargeysa.